بنابا حل يجا سور كيدو عشورة ديرا ديو دولة دوسي تجمع دبورو مكو سورة دي كان عسطة دا سوغة مدالة دبورو ميو صدو جلا سحير باراركو مدو ينكو دن بيسي عيركا اسكو شريرا يماتو وحو كدعي مدالة دبورو ماه كان عسطة دا سيو هالكو ديو كلا تجوان استعمالي ايا هالكو ديو دا سي وحوها دوينا سي كوكو دو سنا عاشور تايسو جلا سحر بررخا او دو فجارا كلا لي شبكة عالمي جاه بور من يوس ايو حي شغن ان وحنو كعب علينا او نسكو بنام بحنا يهدي عنا هاي ورطة دا يرير الا ميدا كوي بيسا ان دخل دومر كوي بيسا وحنو كعب علينا ان عاشور تي لنوكر دي او حال كين لغي قادة جري كوشنين للي هي والبكو mana qaadi karno runtii in wadqaanaaya cashuur ala dad xitaa laba kaariyo wato yaa laabta ku yar culus tahay oo tisleedahay yar macnaha in laba kaariyo kala dhigo ay fududeyso lagu leeyahay kaariyoonka labaadna 2000 ka bixi oo 4000 labada kaariyoon bixi marka wax runtii wax macquulana ma aha ku shilin in 3000 one day la fuuro de ma aha wax macquula marka macquul ma aha baan karnaa sadeeda boqol jeer hore aan cabale cid waxna qabato waa weyn cid waxna qabaneysa ma jirto cid ala leey cid wax ka qabaneysa ma jirto dawladda asayada sixir bararka ka u kaca waxaan doonaynaa si cadaaladeena wax looga qabto oo si cadaalad wax looga qabto masaakiinta in la baabo maaha in la laayo maaha in lagu tacadiyo maaha waxaan u qaadan karayna maaha waxaasi horta mid baa meesha taala waxa mid baa meesha taala waxay tahay qofkii filaadankii isagoo haysta laba euro midho xabuub ama la afar midho baraga ayuu nin askari oo xoog guntaa leegay oo meel ka keenan raab iyo meel ka keenan la garanayn inta uu keenan si uu kulay nacla oo ay ku yadi leegay oo dhashay kan xoolaha qasab aan ku dhalsay qasab ku dhalbu kulay isaantu caaya oo feeray si doore ninka waan ku naagay mu kulay garay qurux badan aan ku naagay oo kulay dowladii hoos oo dadka si barar u dhacays marka waxa la yahay boobay bulshada ku soo qaadaysa waxay eegaysaa itaalkooda islaanta xabad muusa isa afar kulo shilin baa laga qaadaya war dad ku xun joogaa wadankoodii oo dalkoodii buu joogaa war dad ku xun itaal kara laga qaadaa dowladdu waxa waxa la yahay boobay dadka kula soo baxday goob cadaan oo aan barar oo waa qarsoodi lahayd marka waxay leedahay intee dad yarkiina way ku dhinteen saaka sida hawshan ay ku bilaabatay waxa weeyay aan lacag dheeri oo nala saaray markii hore anoo qorada ka dhigay hoose ee wadada ayaan hayn marka waxa weeyaan ku shilin ba halkii kaariyo laga qaadi jiray ku shilin soo laga qaaday waxa bilaabeen hadana saaka lacag dheeri ayna saareen lacagti dheerigi 3000 shilin kaariyoki hal bixiya leeyo taas wal xoog qofkii ma taqaanani wal xoogiisa Soomaali kor markii hore hal dheeraad waxa ku shilin marka laga qaadi jiray dheeriya saaka waxa nala saaray 2000 shilin ma la saaray kaariyoki 3000 shilin ya laga bixin karaa taas cun qabtay mi khwaysa dalkeena sideed u mahaysa aan bas u soo jeesan diya u mahaysa ama faraha laga qabtay maxay tahay saaka waxa ka cabanaya rashid gobley iyo saddex ku kan ku dhaadin saddex ku kan loo waqtay hela ma qeyna waqtina ma shilma nacay ala u nishnaay korka markii hore mise ka qaadi jiray kooshina 500 baa laga qaadin jiray kalbe heeda rashid iyo qasab bagaal ku xukub bilaamay ashuurta oo yaan oo qorada cashuurta ku reysa ayaa cashuur cashuurtii dhaafsan saakan laga qaaday kaariyo labada kaariyo saas ku garabay alle ka doonayaan 3000 shilin kaariyo kiba 1500 shilin aw la waxna laga qaadi jiray ku shilin hadlay crush ya haas bedelay marka waxa isbedelay ta saaka iyaga de la weydiin waxa kale saaka daa sharciga ay ku soo rogeen ta kaariyo kiba 3000 shilin ay ku keenan iyaga la weydiin ganacsatadii ku mutaaraadaysay ku socday xafiiska dawladda hoose ee Borama ayaa ciidamada amnigu u diiday inay galaan gudaha dawladda hoose ee degmada Borama حسن بسله ومدن كتير سنكولا ديجان كي تكمة بورو ما وحونا كورو ما يا مطارات كاسي يصد او دعي ان وحن ربا اون شركة جراء ادمان تانو قبالني ان مدهرات مالنتي اللبات كاس عدد تكمة بورو ما
islaaxanta dawladda hoos horteeda een dadweynaha mudaharaad ayey markay aan la kulanay een wareysanay wixii ay ka hadlayeen ama ay ka mudaharaadayeen ama cabashadoodii aanu tixgelinay inaan dhageysanay waxa ka soo baxay run ahaantii een in ay ka cabanayaan cashuur lagu kordhiyo dadweynaha waxaan leeyahay idinkuna rabshada joojiya istajiya wixii culaysad aragtaan si sharci ah lagu dhameeyin een wax sharci darro ay idinku noqon inaan sharciga aad gacantina aad ku fushataan idinkuna ka dhigini cabashadiina waa la tixgelin waanu arkayna waxba idinka xumaan istajiya iskana shaqaysta قولي ديان كا يدي مقن وعبد الرساق عمر ميعاد عبد الرساق قوليو شبكة عالمية بورمان يوس بورمان